gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane maxamuud macalin abdulle ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday kaydka sutma waxa uu safiirka dawladda shiinaha u fadhiyay dalkeenna mudane win yu kala gudoomay isla markaana uu kala wareegay gargaar raashin oo ka badan 1300 gargaarkan ayaa dawladda shiinaha waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya looguna diyaar garoobo abaarta la saadaalinayo ee La Nina manahan markii ugu horeysay ee dawladda shiinaha gargaarkan la mid ah ay gaarsiiso sooduma gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane maxamuud macalin abdulle oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda la wareegid raashinkan ayaa uga mahadceliyay shacabka iyo dawladda iyo safiirka dawladda shiinaha u fadhiya Soomaaliya gargaarkan iyo sida mar walba ay u dhowraan ilaalinta madax bannaanida dalkeenna mudane safiir soo dhow aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay safiirka walaalaana ee jeynaha oo runtii noogu yimiday halkan naguna wareejiyey runtii raashin aad u fara badan oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ma ahan markii ugu horeysay oo runtii ay noo yimaadaan oo ay nagu wareejiyaan mana ahan markii ugu dambeysay dabcan maalmo aan saa u sii dheereyn waxaan kala seexanay heshiis kale oo qalab iyo raashin iyo wax kastaba lagu keenayo runtii dawladda shiinaha oo runtii mar kasta ummadda Soomaaliyeed garab taagan taariikh dheerna leh oo hadda uu ka yimid madaxweynaheena dabcan waad garan kartaan runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa qaasatan runtii inay dawladda shiinuhu ay kaliya ma ahan ay naga kaalmeynayso xagga bini'aadanimada laakiin xagga horumarka xagga ciidamada meel kasta ayay runtii ay naga kaalmeynaysa ay nooga jirta dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa inay runtii go'aan ku qaadatay in ay tiri ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa lama taabtaan oo runtii waan uga mahadcelinaynaa maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheer oo runtii dhibaato ku jiray in looga faa'iideysto maahan dhibaatada dabcan dawladda shiinuhu waxay go'aan ku gaartay iyadoo ah dawladaha ugu waaweyn caalamka in ummadda Soomaaliya aan la kala qaybi karin oo aysan yeelaynin arrintaasi iyadana runtii waa uga mahadcelinaynaa annaguna waxaan aaminsanahay in dawladda shiinuhu ay hal tahay oo ummaddan aan walaalo aan nahay oo aan mid nahay dabcan gumaysigu waxyaabaha u kala qaybiyane waxaan rajaynayaa in guud ahaan lagaba kabsan doono aad iyo aad aan u mahadsantihiin waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka oo runtii kelmadiisa dhihi doono laakiin annagu ka soomaali ahaan ka sodmo ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagga oo xilliga abaarta xilliga fatahaadda xilli kastoo xaaladu jirtaah ay runtii nala joogaan waxaan u malaynayaa safiirkii isaga ku horreeyey saddex mar halkan noogu yimid isagoo alaab nagu wareejinayo safiirkan oo aan joogin bil ka yarna waad dareemaysaan marka aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay safiirka dawladda shiinaha oo fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in gudoomiyaha uu wada dadaal badan isagoona dadaalkaasi uga mahadceliyey gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo sida uu ugu gurmaday shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysa isagoo xusay in waqti walbay u taagan yihiin caawinta walaalahooda Soomaaliyeed. And first of all, I would like to thank Commissioner Molin for your efforts to holding this function. And I believe that this handover ceremony showcases the long-standing and profound friendship and cooperation between Somalia and China. Last year, witnessed the most severe flood in Somalia's history, and it has inflicted much damage and losses on the Somali people. And the Chinese people's hearts have been with the Somali people's hearts. So whenever the Somali people are confronting with the national disaster, you are not doing alone. You have the Chinese people standing with you. أنا Soomaali Shabeel TV Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.